waxaan wareysi gaara la yeelanaynaa musharax guddoomiyaha golaha shacabka xildhibaan ibraahim isaaq yarow oo ka mid a xildhibaanada golaha shacabka mudane xildhibaane markii hore kusoo dhawow telefishinka qaranka soomaaliyeed waxaad marka hore faahfaahin oga siisaa maadaama musharax aad tahay dhowr ballanqaadna aad samayseen haddii aad tihin musharaxiintii guddoomiyaha golaha shacabka maanta waxaynu ka wareysanaynaa ood noo soo koobtaa haddii lagu doorto wax xilligan marka hore kugu kalifa inaa musharax noqoto iyo haddii lagu doorto waxyaabaha aad ballanqaadayso in xildhibaanada golaha shacabka aad u qaban doonto iyo guddaana shacabka bismillahi raxmaan raxiim alxamdu lilahi allahuma salli calaa nabiyina maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin ugu horeyn bahda telefishinka qaranka iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed iyo golaha shacabka oo aan hadda arrintiisa ka hadlayno dhammaantiin waxaynu ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib waa runtii su-aal muhiima weeye sababta waqtigan la joogo igu kaliftay inaan isku soo taago waan sheegay baarlamaanka hortiisaan ka sheegay hase yeeshee haddaan soo koobo waxa weeye aniga baarlamaanka waxaan ku jiraa muddo 18 sannadood ah howlihiisa iyo umuurihiisa iyo waajibaadkiisa iyo xuquuqaadkiisa xogogaal baan u ahay aqoon fiican baan u leeyahay waayo aragnimo fiican baan u leeyahay waana la gaaray xilligii runtii aan mas-uuliyaddaas u dhabar dhigi lahaa u babac dhigi lahaa oo aan xambaari lahaa oo ummadda soomaaliyeed iyo guud ahaan golaha shacabka aan muxuu ahaay ugu adeegi lahaa oo wixii aan soo bartay iyo wixii aan khibrad ahaan u soo joogay aan muxuu ugu faa'iideeyo tan labaad waxay tahay baarlamaanka soomaaliya maanta marxalad adag buu wajahayaa ummadda soomaaliyeedna yididiilo badan bay ku qabtaa rajo badan bay ka leedahay inuu muxuu ahaa xaaladda lagu sugan yahay ee dalku ku sugan yahay wax badan uu hormuud uga noqdo baarlamaanka inuu wax ka bedelo hadday tahay mustaqbalka siyaasadda soomaaliya siday u ekaanayso hadday tahay muxuu ahay amniga dalka sida xaaladdu ku sugan yahay doorka baarlamaanka uu ku leeyahay hadday tahay dastuurka iyo qoraalkiisa dhammaystirkiisa doorka baarlamaanka uu ku leeyahay iyo haddii ay tahay matalaadda shacabka iyo sharci dejinta muxuu ahay shuruuc badan baa jirta oo la-aantood aan waxba laga qaban karin xagga amniga iyo dhan kasta shuruucdaas inuu baarlamaanka muxuu ahay xilligan uu ku mashhuulo oo soo saaro si looga faa'iidaysto muddadan noo harsan iyo muxuu ahay mustaqbalka soomaaliya halka la dhigayo waxaa jirta in xildhibaanada ay aad iyo aad u kala ra'yi duunaayeen muddooyinka lasoo dhaafay oo muxuu ahay ilaa ay gaarto in dadka soomaaliyeed oo u naxaya qarannimada soomaaliya ay walwal badan qaadaan oo ay isdhahaan xaaladda meesha ugu dambayn doonto meel murugale inay noqon karto arrintaas oo aniga aan khibrad u leeyahay sida loo xallin karo oo aan muxuu ahay kalsooni badan ku qabo inaan muxuu ahay ka gudbin karo marxaladdaas adag inaanan indhaha ka fiirsanin inaan muxuu ahaa la il duufin inaan muxuu ahaa baarlamaanka xildhibaanada sharafta leh aan fursad u siiyo inay muxuu ahaa ay kalsoonidooda iyo muxuu ahaa kala xulashadooda ay si taxadir leh u sameeyaan ayna muxuu ahaa noogu suurowdo dhammaantayda aniga oo xildhibaanadayda aan iskaashanayno inaan muxuu ahaa marxaladan ka gudbino duruufahaas oo sidaas u cadcad baan ka mid ah sababaha igu kalifay inaan waqtigan soo istaago taa markaan ka gudbo markii xilka aan ku guulaysto ilaahay hadduu yidhaahdo waxa aan qaban doono way cad yihiin mana aha wax la raadraadinaayo waxay ku cad yihiin marka hore tilmaamaha dastuurkay ku cad yihiin marka labaadna xeeroosaadkay ku cad yihiin marka saddexaadna sababtii golaha shacabka loo doortay mudanayaasha baarlamaanka loo soo xulay bay ku tilmaaman tahay rabitaanka iyo muxuu ahaa aqlabiyadda iyo sida baarlamaanka muxuu ahaa markay aaraa-dooda ay kala muxuu loo daadihiyo ay meel ku dhammeeyaan sida ay rabaan baa lagu hagayaa afhayeenka baarlamaanka guddoomiyaha baarlamaanka waa afhayeenka baarlamaanka afhayeenkana waxa waaye wixii oo baarlamaankaas rabitaankiisa ah ayuu muxuu ahaa ku shaqaynayaa baarlamaankana rabitaankiisa waxa waaye waxay ku qotantaa rabitaanka ama faritaanada dastuurkay ku qotantaa iyo xeeroosaadka ilaahay hadduu yidhaahdo haybadda iyo karaamada ay huwan yihiin xildhibaanada oo xildhibaan walba uu huwan yahay uu xambaarsan yahay oo shacabka soomaaliyeed ay u qaadeen oo laga filayo in muxuu ahaa sare loo qaado la ilaaliyo si la xisaabtanka
iyo muxuu ahaa dabagalka hay-adaha fulinta ay u sahlanaato xildhibaankana uu awood ugu yeesho inuu muxuu ahaa hay-adda uu la xisaabtamayo ka awood badan yahay, ka muxuu ahay xogogaalsan yahay, sharci ilaalintana uu kaga horeeyo inay taas muxuu ahay iyo himilooyinka ummadda soomaaliyeed ay naga leeyihiin ay hirgasho baan ku shaqayn doonaa. Ilaahay hadduu yiraahdo, faahfaahinteedana waa noo dhiman tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.